إن لو جد دوجا ماشس أنت أدين كلا إنك صار لعدد كلا يكون انتفاع إلى هاي تعريح حافظ عيد جهك تلا مار هذا شيء جا وبل بنانا كشيء جا ما دي عدون تيان نقطان أري مالك حارسان أو مال بعرف تلاو كنا الحاقة هدي له إيران إن أنت نلاصق عن كين دافو عرف يلي نجليه لين تشبيه ما دعي بين الله labadii maalmood oo ay shaqaaqadu jirtay dad badan maalintay ugu dambeeyay meedka hadda noo yaal oo kamid aha inta dhaawacantana Allah caafiyo qabiil ka hadla dad shacabkiisa uu kaco oo gadeedo oo la toogtay ma jiraan waxaana la toogtay waa dad la'aanta waxaana la toogtay waa garb la'aanta waxaana la toogtay waa kaliga taliyaha waxaana la toogtay waa laalish qaata waxaana la toogtay waa dhibaato jirta inkastoo anaga awalna la cilleeyay oo aan cilownay oo odayaal weynay oo aan xildhibaanana matala weynay oo aan habar gudirna matasho weynay oo aan cid aan haysana aan weynay qabiil ka hadla dad shacabkiisa uu kaco oo gadeedo oo la toogtay ma jiraan waxaana la toogtay waa dad la'aanta waxaana la toogtay waa garb la'aanta waxaana la toogtay waa kaliga taliyaha waxaana la toogtay waa laalish qaata waxaana la toogtay waa dhibaatada jirta maanta hadday habar gidir ay isku timid ay diyaar u yihiin inay dadkooda iyo dalkooda ay daafacaan ay dadkooda u hiliyaan oo magaca ay ku leeyihiin beesha ay ka tirsan yihiin waan idin garab taaganahay waxa aan rabnaana loo filaaya dowladda waxaan leeyahay dowladda waxaan leeyahay qabiilkan meeshan iskugu yimid meeshan degan waa qabiilka difaaca iyo horumarka iyo dowladnimada u taagan ma ahan qabiil qalqalato u taagan in qabiil aan dadka aan rabin ma ahan qabiil dowlad nacayb ay ku jirta ma ahan balse in la barakiciyo oo nalala isticmaalo in niman lacag haystaa ay yidhaahdaan korkiinaan dabaqyo ka dhisanayna ma yeelayna biri kalyeenay gadanayaan maanta aan xal soo weynana annagaa boorarka soo qaadan doona idinna horumari doona hortiinana istaagi doona waxaana diyaar idinla nahay in aan ilaa maalinta ugu dambayso inna lagu duugo meeshaas inta adinka laydinka saari laa dad kalena ay ku intifaaci lahayn taasaa idinka ballan qaadeyna waa mahadsan tihiin walaalahan xildhibaanadeena halkan taagtaagan annagoo shalay shir ku jirna oo fadhina ama mataqaana arrintan ka hadlayna ayaa shaqaaqo kala dhacday dhaawacyo kala yimaadeen iyadana waxaan leenahay walaalayaalow meydkahana loo asturo annagaa diyaar idiin ammaantay shalay haddii laydin dhahayay annaga dadka dhan ma kala gaarno odayaan la xiriiraynay odayaan wada xiriiraynay odayaan mataqaana xiriir hoose lahayn oo noo imaanayay annaga intiinaan mawada qancin karin mana soo hor istaagi karin intiinaan dad baa idinku jira dhahay aawo xildhibaanadeeni xildhibaanadiina waa idiin taagnayn diyaaran idiin ahayn odayadeen la shaqaynayeen waa senator siciid siyaad shuruuc ugaasku wuxuu yidhi xaafadda ari xaafadda cidiga xigta lama arko haddaan sheega waa meel bannaanan ka sheega waxaa idin dhibaayaana dhibaaya laakiin xildhibaanada kala maqmaqan waa laysku duwa gadaashooda iyagoo isku duwana cid idinkala bixi karta lama arko dhul haddaan degannahay dhulalka kale oo dowladda oo la degan yahay inkastoo dhowr gacmood idinku dhacdoon ogahay hadda kadib waxaan dadka la marsiin idin mari maayaan waa ballan ama xilalkaan ka tegayna waxaan kaloo samaynaynaa halkaa meydadka ku jira meel loo raacdo ayaan samay doonaa laakiin sidii dadkii annagii bariirha lagu laayay farinjeer isaga jiri maayo waa duuganaynaa go-aan meeshay jiraana waa naqaanaa waana kala xaajoonaynaa waana idinla soo xiriiraynaa guddi musharafiin ah oo adinku aad doorateen oo aad noo soo dirteen na waa kala macaamilaynaa dowle haddaa maqashaan waa xildhibaanada cidna idinkama dowladsana mana yeelayno gadaal iyo ilaahay idankiisa wax aashuun ku adina dadkan inuu waa mucaamil cidaanka yeelayna ma leh sharcigaan hadda kadib ag taagannahay xildhibaanadiinana waa isku keenaynaa wixii kala maqnaana waa isku duwaynaa garabkiinaana taagannahay waxaan idinka codsanaynaa hebel meel nabama jiro iyo hebelnama matalo midna afkiina yaan laga maqal kaan idin matelin asagaa iska soo bixi doona walaalayaal haddii ilaahay idmo dhibka ina gaara annagaa wakiilinka ah annagaa baadi goobayna biidnillah wixii dhacay tirakoobka dadka dhacay nin iyo laba iyo way ka badan yihin sida naloo sheegay dhaawaca wuu ka badan yahay arrinkaas baaritaanan ka samaynayna biidnillah waxaana noo joogay odaga cabdi qaybdiid ahaa oo buluuska dhan xakumay oo baaritaanka soomaaliya ninkii loogu laaban jiray ah wax nalama hoos geli karo biidnillah waxaan jecelnahay inaad annagana wakiilnimadaan ka nahay iyo hawsha aan qoraxda u taagannahay
إن المسؤولية ده أنا نور أجدان جد سوسي أرتان سوتشرا محو هذا اللي يرى يغيبه بالشدة كبدلا كوتشرا يغيبه أنا يعني صعنا وإن أردت أنا وجد يهرك عنه رنتي بوليس كمرة من هنا وعنا برام حيا الدم بيقو أيو حيو كأنت ذو كدعي حير العلن تينا نوجد بنو واحد عي أكثر نذا واحد أنا يا فكر كان قبلنا وحويه إن دت كاس قيبها كلا دوان إمل بده كده عي عدة جيسة وبلس كا عدة ونرك على شيء غير شيء مرك علم وورك واب بديجي ولا لا كلا يقدم بيدو أنا إن شاء الله وحي ميدا يوحي دعوة أنا وأنت ركوا من إنا وحي بنان كنا يالنا عن دوجنو جد جنا عن هرك عنه هدا ينال تكتم دعوينا إن هرك إنا بإذن الله مرة يا عبد السلام على محمود بالير هذا إن حلوان نذا أذينك إذا متله oo ku soo baxay arintan aan kamid ahay ee waxaan ku jirnaa gudi yar oo arintan loo soo xilsaaray oo xilibanada kale ay soo xilsaareen iyo wasiirada labadaba insha Allah sida uu ugaasku sheegay ma dhici doonto inaan noqotaan ari meel ku xareysan oo maalmo cagafta loo keenay xaqaaya diilaha yiraahdo garabkiina aan taaganahay waa in garab taaganahay ma doonayno qof anaga naga mid ah in bilaash lagu dilo in qof hantiisa lagu dhaco in qof maxaa la yiraahdaa annaga naga mid ah la dhibaateeyo diyaar uma nihin waxaan rabnaa inaan dawladda annagu aan ku jirno adinkaa idinku matelno wixii dhinaceeda ka jira inaan maxaa la yiraahdaa in ka xigsano adinkana waxaan idinka rajaynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo inaan isdejisaan inaan nidaamka ilaalisaan inaan maxaa la yiraahdaa cadiifada iyo kuleelkoosan waxa xuquuq lahaydeen aysan dhaafinin oo isdejisaan baan rajaynaynaa labadii maalmood oo ay shaqaaqadu jirtay dadooda maalintay ugu dambeeyay meedka hadda noo yaalo kamid aha inta dhaawacantana Allah Allah caafiyo wixii war la oran lahaa wixii dad Xasan ma shaqeynay baalkaan wixii la isoran lahaana hadda ugaaska iyo xildhibaanadii kale ayaa si fiican uga hadlay wixii war intii loo baahnaa muhiimadu waxay tahay hadda oo iskugu nimid kow الله هون على السميت كأنه لو آسه مدى لبعضنا إن ليس ماركتي أرنتا تشرتا أو آته مدى لقبه أو لشيغانا يو نا إن باريس وده تشيرة إن أن أنقو مدى يسان وديال يو بلشدة غيبه هذا كالدوين يو حلبانا دي يسانة ترادة أو مدى يسانة baaris taasina ka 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 jiba gaaraan ma sidaas wax u dhacay ma sida kale wax u dhaceen wixii dhacayba waa la ogaan doonaa baliisku maadaama baliisku ay ayaga ma aragtay xaggooda ka yimid dilkaas uu lagu tirsanahayo waxaa loo gudbayaa xar ilaalinta ayaa ka codsanaynaa inay arrintaas soo dhexgalaan reer nabada looma talin waayo mid waa midaas midna waxa weeye rag aanan garanayn oo dawladda u shaqaynayn oo hay'aday ka socda la aqoon oo yimid oo yiri dhulkan iga guur ana soo gatay madaxweynaha naga soo gaday waa la yaarnay arintaasi arin process ku jirta weeye ayada labadaas qaybood ba gacanta la idin geliyay idinkaana ka masuul ah iyo ragii la idin soo xulo iyo gabdhihii la idin soo xulo arrinkaas la wareega labada qaybood mid ammaanka iyo mid dhulka labada qaybooda